gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo qayb ka mid ah warfidyeenka kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay shaqaaqooyinka ka soo noqnoqda deegaanada bariga iyo galbeedka ee Soomaaliland isagoo dowladda Soomaaliland ku tilmaamay inay tahli kari waayeen wax ka qabashada shaqaaqooyinkaasi soo noqnoqonaya. Horta waxa weeye waa nasiib darro in diig ummadeed shacabi masaakiina macaash laga doono oo inta la fariisto la yidhaaho dagaal baanu gelina haddaan reer hebelnahay guddi dhaqaalaha Soomaali cag soo dira waxay waxaas ku tusisaa horta dhibaatooyinka maanta taagan ilaa boorume waad argtahay iyadoon xabaddu ma af ka bixin waxa weeye waxaa ka baxay meesha haybaddii dowladnimo sii baabaysa. Dowladda waxay ku shaqaysaa waa kalsoonida shacabiga ku shaqaysaa. Ummaddu waxay ku la socotaa waa sharci. Mar haddaan Soomaaliland sharci iska laabtay, mar hadday Soomaaliland ay sheekeen organiska dowladnimo, baarlamaanka ma shaqaynayo oo ogti. It doesn't work. Dowladdu hoose ma shaqaynayaan. It doesn't work. Guurti ma shaqaynayso. It doesn't work. Dowladdeena maanta ogtiin tayadeeda. Wasaarad qura oo maanta shaqaynaysa oo amba wasiirkaasi uu dadkiisa la leeyahay constituency la leeyahay xiriir amba effective oo competence ma jirto. Waddanka uu sheekhay, dowladna waa sheekhday. Waxaan ka baqayaa in maalin dhow law and order kanaga burburaa oo booliiska haybadiisa laga qabto. Waddan aragto waxa u dambeysa meesha la yidhaaho aynaba saldhigii booliiska oo amar bixiyay ku kala taga meesha la weeraray. Taas waxay ku tusaysaa in dowladdii kalsoonidii shacabiga way ka sii yaraanayso. Geesta kale Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata waxa uu dowladda Ethiopia ku eedeeyay nabadgelyadii ay Soomaaliland la saxeexatay inay ku noqotay mid aafo ah. Waxaa musuqmaasuqa dhacaya, waxaa barida dhacaysa waa qaadka. Nabadgelyadii aan Ethiopia kala saxeexanay aafo ay noo keentay. Waxay noo keentay qurnoor dhan bay noo keentay. Waxay noo keentay xashiis bay noo keentay, qaad bay noo keentay. Waxay noo keentay fusuq bay noo keentay yaa lacagtii ummadda waddanka oo dhammay qaadataa yaa masaakiin naga soo buuxisay dhulka oo dhammay gidaarada inagu dhaliyay noo keentay waxay noqonay meel ay khatar ku haysa Ethiopia. Ethiopia khatar bay noo haysaa, dhaqankeenii bay ku haysaa, caruurteenii bay ku haysaa, dhayirteenii bay ku haysaa, culturekeenii bay ku haysaa. Gabagabadiina gudoomiyuhu waxa uu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ugu baaqay in qaranka Soomaaliland haatan u baahan yahay tala qaran in dowladdii kalsoonidii shacabiga way ka sii yaraanayso. Waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay tala qaran buu u baahan yahay. Tala qaran madaxweynuhu ku dhawaaqo walayna dalisaday gooni istaageen iyo xorriyadiina waa muran gasheba oo dhexdeen laga murmiya oo traitors baa soo baxay. Waa ogtihiin markii aynu dagaalamaynay elina xasuuqiyey ee dibadda la joogay qaar baa ka soo noqon jiray oo faqash ku soo noqon jiray inta ka soo maqan xadiyaha xuntiga. Marka waa caado inuu mar kasta oo khaa'in ka soo baxo ummadda. Laakiin waxaa loo baahanyahay war dowladnimada haybaddii dowladnimo dowladda calaamadeedu waxa weeye waa seef iyo roog cas. Roog cas waa dhiig. Waxaa lagu ilaaliyaa dowlad xoog baa lagu ilaaliyaa. Sharci baa lagu ilaaliyaa. Dowladda hal qof ma xukumi karo. Dowladdu waa institutions. Institutionka waa baabaay Soomaaliland. Axmed Midnimo Telefishinka Sahan, Hargeysa.